বাহিও আজ ভেদ হারা আমসে আওতরন হবে খুশি সুবাহিও আজ ভেদ হারা আমসে আওতরন হবে ಬುಲ್ಲೇನ್ ಹುರ್ದೋ ಹಲ್ಲೋದೆ ದಂತ ಬುಲ್ಲೇನ್ ಹುರ್ದೋ ಹಲ್ಲೋದೆ ದಂತ بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر الوضع لغيستيال برامجكي الرياضي السباح وناكسن هذا هناك لغيستيال برامجكي كلاس عطان قطبي حسابدن أو سوغان تقيبك تهي لغيستيال كسو قادم دورنا Qadir kaanu laqay ishaana yahay qodobka kuwa dhigaystayaal bal waxaan ku yeegi doonaa naafanimadu ma aha dhammaadka nolosha tusaalaha in aanay caqabaduhu ahayn teed kaa xidhaya guusha waxa uu naafo dhammaystiran jir ahaan ma awoodo dhaqaaq iyo hadal midna mana neefsan karo haddii aanu ku rigibnayn qalabka neefsiga caawiya habka keliya ee uu cuntada ku cunaana waa tuumbo inta sanka laga geliyey ilaa caloosha ku dhaadhacaysay laakiin maskaxda iyo hanka naafo kama aha waxaan uu maamulaa shirkado ganacsi oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan boqortooyada Sacuudiga Sultan bin Muhammad Al Adli waxa uu badqab jireed iyo caafimaad buuxa ku dhashay sanadkii 1916 waxaana uu si dabiici ah dalkiisa ugu dhameystirtay waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare kadib waxa uu waxbarasho jaamacadeed u tagay dalkaasi Mareykanka halkaas oo uu ka soo qaatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda oo ah cilmiga injineerinka korontada buugisi jaamacadda oo uu noqday ardayga ugu sareeya waxa uu ka qoray qalabka falgalka bu'eed ee loo yaqaan nuclear reactor oo loo adeegsado urinta iyo xakamaynta iswada ee falgalka taxan Sultan intaasi kadib waxa uu dib ugu soo noqday dalkiisa oo uu ka aasaasay shirkadiisa ugu horeysay sanadkii 1979kii ayaa uu Sultan ku soo booday xanuunka dilo shaqada dhammaan neerfayaasha ee magaciisa la soo gaabiyo ALS tan iyo waqtigaasi oo hadda 23 sano laga joogo xubin kaliya oo jirkiisa ka mid aha ma ay shaqeynin marka laga reebo labada indhood iyo labada dibnood sida awgeed iskii uma uu neefsan karayn waxna ma cuni karayn laakiin maadaama uu maskaxdiisu wali joogto Sultan wuxuu go'aansaday in naafanimadaasi aanu u arag caqabad ka hor istaagaysa inuu dhameystiro geedigiisa guusha ee bilowgiisa uu waday waxa uu sii waday maamulkii shirkadda uu aasaasay 1944kii oo 3 sano ka horreysay markii xanuunku ku dhacay waxaanu awooday inuu muddo gaaban kaga dhigo shirkad ballaaran oo xarumo ku leh inta badan 200 oo magaalo oo dalka Sacuudiga kuma uu joogsan oo halkaas waxa kale oo aasaasay shirkada kale oo ka qeybay noqdaha ganacsigiisa wuxuu Sacuudiga ka furay farac kamid ah meherada bunka caalamiga ee Dunkin sidaas oo kalena waxa uu aasaasay 2 shirkadood oo la jaala meheradihiisa Dunkin kuwaasi oo kala ah Shania iyo Mikhail waxa kale uu sameeyay shirkada Samsa oo gaadiidka fudud ah farac Sacuudiga ee shirkada caalamiga ee Fergus iyo shirkada Amanco oo ka shaqeynaysa adeegyada amniga iyo badqabka waxaana uu xubin muhiim ka yahay golaha maamulka ee shirkada Ramlah iyo Mansur General oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Sacuudiga maanta Sultan waxa uu ka mid yahay ganacsatada caalamiga ee dalka Sacuudiga waxaana uu shaqeeyaa dad ka badan 10,000 oo qof in ganacsiga sidaasi uu waaweyn iyo halabuuradaasi ganacsi uu curiyo isla markaana uu maamulo isaga oo aan xaaladan ku sugani ma aha waxa kaliya ee Sultan qabtay balse waxa kale oo uu ka dhabiciyay kamida dhalinta himilo uu la haajiray oo ah akhriska iyo quraalka xaaladiisa caafimaad kamay hor istaagin inuu qoro buugaag uu ka mid yahay buugga uu kaga warramayay taariikh nololeedkii awowgii ee Saalax Baasha oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gacan yarayaasha uu ahaa boqorkii Cabdalla Casiiskii aasaasay boqortooyada Sacuudiga waxaana xusid mudan in buuggan horudhiciisa uu qoray boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdal Casiis waxa kale oo uu Sultan qoray buugga ka warramaya cilmiga maaraynta ganacsiga mid ka midna waxaa lagu magacaababa Majmuucatun Al-Amniyat Al-Idaariya الله نحرسته سلطان العادي وحو ودمتي حنونك و دنتي 12 بشي ابريل استنادكن اينكو غودا جيري 2020 كا يدو دايو 9 كنتن جيرايد
waxaan tusaale u ahaa har adeega iyo kartida waxaan marag muuqda ka yahay sida aanay naafanimada iyo guud ahaanba caqabadaha qofka ka hor imanaya uu u noqon karin ka xidha higsigiisa. Waa tay dhegeystayaal, weli hore aynu ugu sii soconnaa barnaamijkeena Ruuryada Subax Wanaagsan ee qodobkanna waxaa inoo soo diyaariyey Jirde Cali Shombe oo soo jeedinaya 10 faa'iido ee caafimaad ee u leeyahay geedka cambuhu. Waxaa looga yeeyay in cambuhu yahay boqorka khudaarta cid kastaana ay ka hesho oo dadka intooda badan ay aad u jecel yihiin, laakiin weliga ma iswaydiisay dhegeyste faa'iidooyinka caafimaad ee ku jirta calenta geedka cambaha. Warbixin caafimaad oo lagu ogaaday in calenta geedka cambuhu laga helo faa'iidooyin fara badan oo caafimaad waa mid aad ugu badan fiitamiinada iyo walxaha kale ee muhiimka u ah caafimaadka maalo. Calentan waxaa looga faa'iideystaa laba qaab. Tan koowaad waa inaad calenta karkariso kadibna biyaha ka baxa cabitaan ahaan loo isticmaalo, iyo in calenta la qalajiyo kadibna sidaa looga faa'iideysto. Haddaba calenta geedka cambaha ayaa laga helaa 10 faa'iido oo dawo ah oo ay hubaal tahay inaadan horay u ogeyn. Kow, dhiikarka ayuu hoos u dhigaa. Khubarada dhanka cuntada ayaa waxay kula taliyaan dadka dhiikarka qaba inay maalintii cabaan koob cabitaan oo laga sameeyey calenta geedka cambaha oo la karkariyey si hoos loogu dhigo cadaadiska dhiigga. Laba, daaweynta cudurka sankarta iyo ka hortagiisa. Calenta geedka waxaa laga helaa tans anthocyanin oo loo adeegsado daaweynta cudurka sankarta, halka ka hortaga cudurka loo adeegsado koob cabitaan ah oo laga sameeyo calenta oo la karkariyey. Daaweynta mushaakilka dhanka neefsiga, in badan oo mushkiladaha habdhiska neef mareenka waxaa lagu daweyn karaa koob cabitaan oo laga sameeyey calenta cambaha oo la karkariyey. Dadka qaba cudurada colds social ama asmada marka la siiyo koob cabitaan ah oo calenta geedka cambaha oo la karkariyey ah waxay dareemaan dhammaan bukaanku in xaaladoodu soo hagaagiso. Afar, waxaa lagu daweeyaa xanuunada dhagaha. Haddii calenta geedka cambaha la karkariyo oo marka la qaboojiyo kadib si dhibco ah loogu adeegsado dhegta, waxay xanuun baabi'iye u noqonaysaa qofkii ay dhaguhu xanuunayeen. Weliba si cajiib ah ayuu xanuunkuuga istaagayaa. Waxaa lagu dhayaa dhaawacyada dabka. Waxaa lagu bayaa calenta, waxaana dambiskeeda lagu shubayaa goobta dhaawaca oo dabku uu soo gaaray. Lix, waxaa lagu daweeyaa mushkiladaha ka dhasha uric acid-ka marka uu xadka ka baxo waxa uu keenaa cudurka gout ama kelyaha qofka oo fadhiista. Dadka dhiiggoodu uu ku badan yahay acid-kan ayaa lagu daweeyaa hal koob ay ka cabaan maalintii cabitaankan laga sameeyey calenta geedka oo la karkariyey. Waxaa lagu daweeyaa walwalka. Hal koob oo aad u cabto cabitaanka geedka cambaha waxa uu hoos u dhigayaa walwalka iyo isku buuqa dhanka nafta ah. Waxa uu dejiyaa dareemaha raaxo badana iyo xasilooni waad ka helaysaa. Deed, waxaa lagu daweeyaa dhagax saarka kelyaha. Calenta geedka cambaha marka la qalajiyo ee la tumo, biyahana lagu qaso oo la cabo iyadoo caloosha maran tahay, cabitaankaasi waxa uu wax ka taraya dhagaxaanta kelyaha oo si dabiici ah u burburaya. Waxaa lagu daaweeyaa quunka. Dadka mashaakilaadka quunka ah ee qaba dhunta ay xanuunto waxay isticmaali karaan calenta geedka oo la gubo kadibna qiiqa lagu neefsado si macquul ah. Nadaafadda ilkaha. Calenta geedka oo la karkariya waxay ka qayb qaadataa inay ka hoos u dhigto sidaa oo kale suuska ilkaha iyo mushkiladaha kale ee dhanka ilkahana daawo ayay u tahay. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa dhegeystayaal, 10 caafimaad ee laga helo geedka cambaha. Jirta aad buu mahadsan yahay dhegeystayaal. Dhinaca suugaanta ayaynu markana jeleynaa. Barco e goial
إن عبكا نعبكا إن عبكا نعبكا taasi markaynu intaasi kaga nimaada dhageystayaal hore aynu ugu sii soconay barnaamijkeen ee afar nooc oo ka mid ah khudradda la dagaalama hayadha fuusha caloosha iyo tilo muhiim ah oo dadka jimicsiga ah loo jeedinayo jimciyadda nafaqeynta ee dalka jarmalka ayaa shaacisay noocyo ka mid ah khudradda midhaha oo ay ku jiraan curiyaal nafaqo oo muhiim u ah burburinta dufanka ku urura caloosha iyo dhinacyada khudraddaasi oo dhowaan lagu xusay warbixin ay shabakada aljaziira arrintan kaga diyaarisay ugu horreyn waxaan soo qaadanayna afakaadhada xeeldheerayaasha faa'iidooyinka caafimaad ee cuntadu waxay sheegeen in afakaadhadu ay ka mid tahay ilaha ugu muhiimsan ee laga helo maadooyinka nafaqo ee caawiya inay gubto haydha ku ururta caloosha iyo tartarada sababta ay xeeldheerayaasha jarmalku la xidhiiriyeen ganka badan ee ay khudraddan leedahay iyo curiyaal ku jira afakaadhada oo ay sheegeen in uu caawiyo ka hortagga iyo hodhimista krastagolka isla markaana qayb muhiima ay ka qaadato xoojinta caafimaad ee guud ahaan jidhka rumaanku waxa uu ka mid yahay ama uu ku jiraa maadooyin badan oo liddi ku ah mareedka oo ah sunta cuntada aynu cunayno ka samaysan in mareedku jidhka ku yaraada waxay xoojisaa shaqada dheefshiidka ee jidhka waxaana caawistaa guista haydha ku ururta caloosha oo sababtoo ah calool weynaanta tufaaxu wuxuu ka kooban yahay hagan si fudud u milmi kara sidoo kalena waxa uu ka mid yahay cuntooyinka leh maadada bactin sidaa awgeed waxa uu caawiyaa ka hortagga in dufanku uu ku ururo jidhka taasi oo hab fiican oo ka hortag u noqonaysa saameynta haydha liin macaantu waxa ay hodan ku tahay vitamin c oo si dadban raad ugu yeesha ridista miisaanka vitaminkini waxa uu ka mas-uul yahay soo saarista walxo xoojinaya shaqada uu jidhku kaga faa'iidaysanayo cuntada uu helo ee dheefsiga loo yaqaano taasina waxay gubaysaa dufan badan oo jidhka ku ururi lahaa waxay khubradu sheegeen in vitamin c-ga dabiiciga ah ee liinta ku jira uu si weyn u caawiyo in jimicsigu uu gubo dufan ka badan inta uu gubi lahaa marka liinta la cabin sidaasi awgeed waxay ku talinayaan dadka jimicsiga sameeya jimicsiga ka hor inay helaan xaddi badan oo vitamin c-a haydha caloosha fuusha ayaa ay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin inay raad taban oo caafimaad qofka ku keento isla markaana ay kor u qaado khatarta ah in qofka ay ku dhacaan xanuunada ay ka mid yihiin macaanka wadna xanuunka iyo habdhiska dheefshiidka cuntada oo sida ugu habboon u shaqayn waayey weli dhegeystayaal kan nagala socotaana waa radio hargeysa codka jamhuuriyadda soomaaliland markana xubinta u dambeysa aynu soo qaadanayna waa guryo dhulka hoostiisa oo 200 million lagu iibinayo iyo hudheelo habeenkii lagu seexdo 240,000 ayay maalqabanada adduunka kaga dhuunteen coronavirus waqtigan 400 million oo dadka adduunka ay guryahooda ku jiraan iyagoo fulinaya tallaabooyinka dowladahoodu ay ku xakamaynayaan faafitaanka xanuunka coronavirus laakiin maalqabeenada caanka ee adduunka ayaa iyaguna karantiin coronavirus u galay si ka duwan bulshada caadiga ah ee guryahooda ku nagaaday waxaanay tageen goobo ay u raaxo badan oo qaarkood qiimaha kharashka ku baxay iyo nolosha ka dhex jirta ay ka weyntahay wax ay maskaxdu qabsato charles carlo oo agaasimo ka ah shirkadda guryaha ee jasiiradda gaarka loo leeyahay ee degmada ontario ee dalkaasi canada ayaa shabakada wararka cnn u sheegtay in caadi ahaan waqtiyadii hore ay maalin kasta la soo xiriiri jireen macaamiil wardoon ah oo tiradoodu gaadhayso ilaa 100 qof laakiin intii ka dambeysay bilowgii aafada coronavirus ay tiradaasi noqotay 150 carlo waxa uu sheegay in macaamiishooda ugu caansan ay yihiin maalqabeenno u dhashay dalka maraykanka
iyo Canada oo doonaya inay yeebsadaan ama kireystaan jasiirado u gaar ah oo ka mid ah deegaanada badda Caribbean-ka iyo bartamaha qaarada Ameerika kuwaasi oo qiimaha jasiirad kasta uu gaarayo $100 million oo dollar halka maalqabeenada doonaya inay kireystaan ay u bixiyeen lacag dhan $240,000 oo dollar habeen kaliya dhinaca kale maalqabeenada badan oo adduunka magac ku leh ayaa cabsi weyn ka qaba coronavirus iyo raadadka uu saa sanadaha soo socda uu kaga tagi doono nolosha adduunka oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka dhaqaale iyo dambiyada kor u kaca saasi awgeed tan iyo markii uu xanuunkani dadka sida aadka ee dunida ugu faafay waxaa 400% kor u kacay iibka maalqabeenadu ay raadinayaan guryaha dhufaysyada adag ee dhulka hoostiisa ah oo lagu tiriyay inay yihiin guryo qaaliya sida ay warantay idaacadda BBC laantida dibadda la hadashaa guryaha qaarkood dhulka hoostiisa oo masaafo dhow oo kilomitir ah waxay leeyihiin qolol iyo adeegyo buuxinaya dhammaan baahiyaha nolol maalmeedka qofka sida raaxada nasashada isboortiga iyo jimicsiga iyo maararowga iyo maadiiska waxaana guri kasta qiimihiisu u dhan yahay $200 million waxaa iyaguna jira maalqabeenno badan oo iyagoo ka warqaba in guryahoodu ay ku filan waayeen haddii xubnaha qoyska qaarkood fayrasku ku dhaco ay u baahdaan karantiin guriga gudihiisa lacag gaadhaya $250 million ku iibsaday hudheelo dhammaystiran oo guri xaas ahaan u isticmaalayaan gudahaan dhegeystayaal barnaamijkii subax wanaagsan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa inta barnaamijkan xiga ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo
qoyanay qadkiyo lohoy qallinka qoyanay el qadkiyo lohoy qadirka anu laqay ishana yahay Thank you.
Thank you.